arday waan salaamay waxaanu maanta bilaabi doonaa chapter-keenii 4aad qaybtii nooga xirsanayd chapter-keenii 4aad salaaga ka muuqato wuxuu ahaa probability and binomial waxaanu hore soo qaadanay qaybtii probability-ga waxaanu maanta bilaabanaa qaybtii binomial-ka waxaanu sheegi doonaa waa maxay binomial-ku qaybihiisa sida looga shaqeeyo iyo qaacidooyinka loo isticmaalo ayaanu halka soo koobanaa way sida halka ka muuqata arday binomial of Somali waa laba tibix. Laba tibix baa la yiraahdaa binomial. Waxa la wixii ka kooban laba tibixood oo kala duwan ayaa la yiraahdaa. Marka definition-ku wuxuu noqonayaa binomial-ku is an algebraic expression. Waa tibax algebra containing oo ka kooban two different terms, laba tibixood. Labada tibixood oo connecting oo isku xiray by oo isku xiraya plus calaamada plus-ku ay isku xirayso. Or minus laba tibxood kasta oo isku xidho plus ama minus ayaa loo yaqaan binomial tusaale ahaan hadii la nasiyo a plus b waa binomial waxaana waa laba tibx waxa ka koobantay tibx la yiraahdo a iyo tibx la yiraahdo b oo isku xiraha calaamada plus waxa kala binomial noqon karta a minus b labadaasina waa binomial waayo waa laba tibxood tibxna la yiraahdo a tibixna la yiraahdo b laba tibxoodna oo isku xiray calaamada minus sidaa daraaddeed waxa weeye binomial-ku is an algebraic expression waxa weeyaan waa binomial-ku is an algebraic expression waa weer algebra ama waa tibax algebra containing oo ka kooban two different terms laba tibxood connecting oo isku xiray by plus or minus ereyga expression hore waxay nagu soo qaadanay arday waxa la yiraahdaa wixii tibax weeye waa wixii aan ku jirin equal expression baa la yiraahdaa oo waxaa la isku khaldaa expression iyo equation expression waa tibaaxo waa a plus b there is no equal haddaan laakiin idhaahno a plus b equal zero equation bay noqonaysaa marka expression waa tibaax waayahay ereyga by bayn markaa tagannaa ereygan by means macnihiisu waxa weeye two baa weeyaan waa erey griga oo macnihiisu yahay two anom oo qaybta danba anomial qaybta nom minus macnaheedu waxa weeye term weeye waa tibix ereyga termna waa tibix marka waxay noqonaysaa laba tibix by nomial by minus two anom minus term tibix weeye waayahay haddaba binomialkan arday wuxuu ka yimi oo uu ka tirsan yahay kuwa loo yaqaano polynomialka ama tibxaalayaasha ayuu ka soo jeedaa asalkiisu marka waxaan leenahay tibis qaybaha ay leeyihiin polynomial-ku ama tibxaalayaashu waxa loo yaqaana tibxaalayaashu qayb ka mid ah ayaa noqonaysa markaa binomial haddaynu qayba ka eegna arday qaybta ugu horeysa polynomial-ka marka la baranayo ama tibxaalayaasha marka la baranayo qaybta u horeysa waxaa la yidhaahdaa monomial hal tibix baa la yidhaahdaa hal tibix haddaad haysato just like a keliya ama x keliya ama one tiro waxaan qabanka noocaasa ee single teramka ayaa loo yaqaanaa monomial hal tibix baa la yidhahdaa hal tibix waayahay haddii haddama labadan la ysku xidho oo la yidhahdo a plus x s waxay isu bedelaysaa binomial bay noqonaysaa haddii la yidhahdo a plus x s plus b trinomial bay noqonaysaa oo saddex tibix bay noqonaysaa a waa tibix gaara egestuna waa tibix gaara bduna waa tibix gaara labadoodana saddexdoodana waxaa u dhexdhexeeya calaamad balaasa imika taa kuwa waxaan odhanaynaa waa monomial waa hal tibix kuwaana waxaan odhanaynaa waa binomial waa laba tibix kuwaana waxaan odhanaynaa waa trinomial oo waa saddex tibix sidaas ay u soconayaan ilaa iyo markay sii farabataan maxaa la odhanaya markaa polynomial tibxaalayaal baa la odhanayaa tibxaalayaal ama tibxabadnayaal waa hal tibix hadday tahay waa monomial laba tibix hadday tahay waa binomial saddex tibix hadday tahay waa trinomial tetranomial sidaasay soconayaan ilaa iyo la gaadhayo polynomial oo tibxaalayaala waayahay intaa markaynu definition ku dhaafna arday waxaan imikana eegannaa qaybteena labaad oo ah general form of binomial haddaa binomialka see loo qoraa in generally general formka loo qoro binomialku waxa weeye a plus or minus b power n a plus b a plus or minus b power n that's a general form of binomial binomialka ama laba tibixda
waxa loo qoraa general form qaacidada guud ay leedahay waa a plus b a is different b a iyo b waa laba tibxood oo kala duwan uu isku xidhay calaamada plus-ka ama minus-ka powerkuna n yahay waa yahay powerkaas hadda muxuu noqon karaa waxaa la yidhi weer halka a-da iyo b-du aanay yihiin different terms tibxa kala duwan shardigu waxa weeye a iyo b inay kala duwanaadaan oo ay laba tibxood yihiin oo aanay noqonin aanay qaabkaa noqonin haddii lagu dhaarda a plus a a plus a haddii la yidhaahdo ma noqonayso binomial waayo labada tibxood baa isku mid oo 2 a bay noqonaysaayo monomial bay isu bedelaysaa marka maxaa la yidhi a iyo b ha ahaadaan different terms tibxa kala duwan eeduna ha ahaato positive integers waa positive integer sometimes zero-na way noqon kartaa saynu arki doono waayahay marka a plus b power n where a and b are different terms a iyo b ay yihiin laba tibxood oo kala duwan marka waxa halka inoogu xiga waa basic examples bal waxaynu eegannaa hadda masaynu uga shaqaynaa haddii qaabkan yimaado waxaa layna siiyey binomialkeenna koowaad ardee a plus b power 2 baa layidhi maxay noqonaysaa waa laba tibxood oo kala duwan oo laysku geeyo la labanlaabay marka waxaan leenahay waxay noqonaysaa haddii powerku laba yahay saddex tibxood baa soo baxaya sahlankaarkasa tibix koow laba saddex waayahay eeda waan iskuweergireeya waxay noqotay ee iskuweere marka labadan tibixda dhexe la soo baxay arday waxaan samayn karaa intan eeda labadan tibxood isku dhuftay laftooda oo ay noqdaan a b inaan powerkaygana horgalo uga dhigo markaasaan odhanayaa tibixda koowaad waxay ku soo baxaysaa ta koowaad teeramka koowaadoon iskuweergireeyey tibixda dhexe ee middle teeramka waxay igu soo bixi kartaa inta labadan tibxood isku dhuftoona a iyo b isku dhufa waa a iyo b marka powerkooda isuma tegay waa laba tibxood kala duwan waxay noqonayaan a iyo b horgalahuna wuxuu noqonayaa powerka guud laasti teeramka oo tibixda u dambaysa marka la soo baxayo waxaan odhanayaa b-da iskuweergareeyo waa b squared marka maxaa halkaa iga soo baxay a square plus 2 a b plus b square maxaan sameeyey markaa waxaan sameeyey expansion waxaan ku sameeyey binomial kala dhaha a plus b power 2 baan expansion ku sameeyey waan fidiyey waxaan dhihi hadduu powerku laba yahay waa inay saddex tibxood soo baxaan oy trinomial isu bedesho hadday trinomial powerku saddex yahayna waa inay trinomial isu bedeshay afar tibxood soo baxaan bal teen labaad baynu eegannaa maxaa isbedelay a plus b waa binomialkii laakiin arday waxaa isbedelay powerkii laba ahaa imika saddex baa laga dhigay sidaa dareed markuu powerku saddex noqdo waxaa layga rabaa halkan inay afar tibxood soo baxaan tibixda koowaad maxay noqonaysaa sidaynu hore u sheegna xodhanayaa intanaan saddex jeer isku dhufanaya oo waa a intii aan haystay hore oo a square plus 2 a b plus b squareki ayaa waxaan kusii dhufanayaa a b kale dadna waxaa isoo baxaya marka koowaad waxaan odhanayaa tibixda ah keligeed powerkas oo maxaa dhacaya sida halkaa idinka muuqata mar walba tibixda hore powerkeedu wuu dhigriis garoobayaa wuu yaraanayaa tibixda dambena powerkeedu wuu korayaa haddaan halkaa hore ku celiyo marka hore eedu maxay qaadatay power 2 bay qaadatay b halkaa waa 0 marka labaad hoos bay u dhacday eeduga maxay qaadatay power 1 marka bidina wan bay qaadatay labadaasoo laysu bawrada wan iyo wan laysu geyna tuugii bay noqonayaa marka saddexaad eedaa siiro qaadatayoo bidi waxay noqotay tuug bal halkana ila eeg marka koowaad eedaan siinayaa bawartayga oo sidaan odhanayaa qaabkan oo kalean odhanayaa arday bal hadda halkaa aynu isla eegno waxaa laynagu yihi waxaa fidisaa waa a plus b bawar 3 fidiyaa layidhi maxaan odhanayaa marka koowaad waxaan odhanayaa eedaa keligeed bawarka si bawarkii saddex ahaa keligeedaan siinayaa balas baan odhanaya marka labaad waxaan soo qaadanayaa a b a b marka soo qaato baawarka waxaan yaraynayaa eeda oo halku saddex ka ahaa labaan ka dhigaya mar walba eeda oo tibixda horaa baawarkeedu wuu yaraanayaa biidana wuu korayaa marka ku xigta eedii maxay noqonaysaa eedii baawarkeedii halbuu noqonayaa yaa la wareegaya xilka b baa laba qaadanaysaa marka u dambaysa eedi meesha way ka baxaysaa power 0 bay noqonaysaayo ani number raised to power 0 isig walwan baynu horeu soo aragnay marka bidi waxay isu bedelaysaa b power 3 bay noqonaysaa marka hore eedu 3 bay qaadatay marka labaad eedu 2 bay qaadatay marka ku xigta eedu power 1 bay qaadatay marka u dambaysa 0 bay noqotay xagga bidi haddaan eegno marka koowaad bidi waa 0 bay qaadanaysaa eeda xilka haysa marka labaad bidi 1 bay ka bilaabantay 2 bay qaadatay 3 bay qaadatay labadani waxaa dhahay waa symmetric way isleegyihiin marna eedaa saddex qaadanaysa marka u dambaysana bidaa saddex qaadanaysa inta kalena way isleegyihiin halkan bidu bawarkeedu waa hal
halkana ee bawrkeedu waa hal marka laba hadan hal ku daro saddex dhiban jooga hal hadan laba ku daro saddex dhiban jooga mar walba bawrku guud ahaan wuxuu haanaya totalkiisu kaas u haanaya inta markan haysto waxa ay haray horgalayaashi tibada kooda horgaleed waan buu aha talabaadna waxaan siinayaa 3 salka ayaa inuu ku soo aragnay oo inuu coefficient ka sheegi doono tana waxay noqonaysaa 3 tana bawrkeedu hal horgaleedu hal buu noqonaya marka marka fidiyay waxay noqotay a cubic 3a square b1 3 a power 1 b square plus b cubic saasay noqotay markan fidiyay qaybtaas hadaan ku sii socono imkana waxa la yiri waxa fidisan a plus b power 4 maxay noqonna waxa la yiri marka kowad xilka iyo qaadaya eedaynu 4 ka siinana marka labada eed maxay qaadanaysaa 3 bidna 1 bay qaadanaysaa marka ku xiga eedu labay qaadanaysaa markasta eed midba ka jaraysaa bidna midba ku daraysaa bidna labay qaadanaysaa marka ku sii xiga eedu power 1 bay noqonaysaa bidna 3 bay qaadanaysaa marka u dambeeyay bidna maxay noqotay 4 bay noqonaysaa eeda maxaa ku dhacaya powerkeeda decreasing baa ku dhacaya bidna maxaa ku dhacaya powerkeeda increasing baa ku dhacaya waa symmetric oo in is leg bay noqonayaan kan powerkeedu waa hal hal hadaan 3 ku daro 4 tiiban jooga laba hadaan laba u geeyo 4 tiiban jooga hal hadaan 3 u geeyo 4 tiiban jooga labadana way is leegiyeen waayahay qodobka u dambeeyay halkaasay shanaad sidii oo kale waxaan aragnay marka hore eeda power 5c marka labaad eeda power 4c bidna 1c marka ku xigta eeda power 3c bidna 2c marka ku sii xigta eeda 2c bidna 3c marka ku sii xigta eedu 1 bay noqonaysaa bidna 4 bay noqonaysaa marka u dambaysay bidu 5 bay noqonaysaa arday waxba ka warwarina horgalayaasha waxaanu sheegi doonaa qaabka lagu soo saaray waxa halkaan horgalayaal aan ku qoray qalinka madaw waxa halkan tuuban dhigay halkana 33 halkan 464 waxaan ku arkaynaa qaybta dambe loo yaqaan coefficient of binomial ama waxa loo yaqaan pascal's triangle inta markan soo sheegnay arday kuwaas exhibition kit waxay ahaayeen basic example series oo kooban soo koobay bal waxay neegayna hadaba horgalayaashan maxaa laga yeelaya tiradan istaagi meeso imi kalka power 5 final waligaa saas soconaysa power 6 power 7 power 8 power 9 binomial kasta soconaya waayay si hadaba inuu uga badbaadno horgalayaashaha bal hadda waxaan isla eegnaa wax loo yaqaan pascal's triangle pascal's triangle ko arday waa qaybtay naga caawinaysa markan joogno binomialka in la soo baxno coefficientska horgalayaasha qaybtay naga caawinaysa weeyo qaybta waxa soo saaray nin loo jiray pascal waayay pascal's triangle ayaynu pascal's triangle aynu ku celinno pascal's triangle ku waa qaybta inaga caawisa mar walba inaynu ogaano inay la soo baxno horgalayaasha aan idin sheegayay ninka loo jiray pascal wuxuu inaga caawiyay inaynu soo saari karno si fudud horgala kasta ama wax loo yaqaan coefficients of binomial horgalayaasha asagoo ka soo ixtiraacay xeerkii loo yaqaan indices-ka ee power-iska loo yaqaanay way wuxuu ka bilaabay hadaan haysano labada timxood ee A plus B power 0 hadaan dhigno maxaa soo bixi kara waxaynu soo dhigana arday wax la yiraahdo any number raised to power 0 is equal 1 marka A plus B power 0 is equal 1 halkaas ba keenay marka marka wuxuu labada timxood ee binomialka hadii power kooda guud 0 yahay 1 bay noqonayaan buri waye 0 maxaa ku xiga marka xagga positive ka loo si socdo de 1 baa ku xigaya xeerka labaad wuxuu yiri a plus b waa binomial power code haddu hal noqdo waxay noqonayaan any number raised to power 1 itself baa loo dhinjiri marka horgalayaashooda waxay haanayaan u buuri 1 iyo 1 marka waxay noqonayaan 1,1 way hadama halka wixii ka dambeeya waxaad fidina sound triangle-kaaga adigoo isku xirxiraya qaabkan waxaaba lagu yiri waxaad soo saartaa a plus b power 2 soo saar waxaan ayaa 1 ka sidiisa u soo qaado 1 ka iyo 1 kaana isku daro 2 bay noqonaysaa 1 kaana sidiisa u soo qaado marka expansion u baan ku sameeyay marka a plus b power 2 coefficients-keeda horgalayaasheedu waxay noqonayaan 1 2 1 waa 1 waa 1 2 1 waranka laba muujiyo marka ka waa 1 kasina waa 2 kasina waa 1 qaabkaas ku soo baxay marka la yiraahdo a plus b power 3 soo saar maxaan sameeyay arday 1 ka waan soo fidinayaa ko labadaas aan isku daraya calaamada yar hada raac waxay noqonaysaa hal loo geeyay laba waa 3 haye laba loo geeyay hal waa 3 kaana waa fidinaya marka la yiraahdo a plus b power 3 horgalaheeda sheeg maxaan si fudud oranayaa waa hal 3 3 hal balan leeyahay waa sahlan ka muuqata waa hal 3 3 hal
وياي هدي له هذا A plus B power four في دي محان سمعينا يا وحنا يا وان كاسي دي سو قاعدة هل هي صدح سكوتر وافر صدح هي صدح سكوتر وليح وياي صدح هي هل سكوتر وافر هل كنسي سو قاعدة برغم حنا قلنا يا هل أفر ليح أفر هل وكم وهل أفر ليح أفر هل خلال كلامه موجودين أيوة وياي هدي power four في لا يدري لها محان سمعينا لها هذا هل كنسي دي سو قاعدة لها labadana waan isugu geyn lawa shan labadana waan isugu geyn lawa toban labadana waan isugu geyn lawa toban labadana waan isugu geyn lawa shan kan halkiisan soo qaadan laha hadii lix lay dir laha waqis ala dalik halkaas madu tusaale qaadanaysa mar walba halkaas madu tusaale qaadanaysa marka qaybtaas waxa ka caawinaysa ardayow pascal's triangle muxuu noo qabtaa wuxuu inaga caawiyaa inaynu si fudud u heli karno coefficient iskeena bal waxa inoo eegi doona example keenayaan maxaa la inagu reega sample fine soo saara tega suspension soo saara fiditaanka uu sameynayo binomial k binomial ka a diisu tahay 1 b diisu tahay x power ku markuu yahay 5 way inta hadayn soo saarnay xagan ku qorano waxaanu sameyn karnaa bal hadda arday inta in eega halka ay example baynu ku soo gabagabeyn doona qaybteena hore waxa soo qaadanaya waa 1 plus x power 5 banaysta marka koobaad tibxaha fidinaya marka labaadna horgalayaasha ku dardaraya tibxu waxay noqonaysaa marka koobaad halkaas waa halkii eeda waxa horaya 1 power 5 asagaan seenaya power ka plus baan oranaya marka labaad waxaan oranaya 1 times x waa x waye 1 kim xuq qaadanaya halkan marka wad 1 ku xuq qaatay 5 marka labaad 1 ku xuq qaadanaya 4 x tuna hal bay noqonaysa marka ku xiga 1 ku xuq qaadanaya power 3 hoos buu dhacaya x tuna maxay qaadanaysa 2 bay qaadanaysa marka ku xiga 1 kim xuq qaadanaya 2 buu qaadanaya x ta 3 ga la wareegaysa marka ku xiga 1 kim meesha qaadanaya power 0 oo ka baxaya x tuna maxay qaadanaya 1 ku xuq qaadanaya power 1 x tuna waxay qaadanaysa power 4 marka ku xiga ee u dambeeya agast waxay qaadanaysaa power 5 marka waxaan hayaa eedi halkii agast eed oo la jirtay waxay yeelay mid ka 1 marka marka kood 1 ka la wareegayo xilka power 5 buu qaadanaya marka xiga hoos buu dhacayo 4 buu tagaya 3 buu tagaya 2 buu tagaya 1 buu tagaya meesha uu ka baxaya agast oo 3 labada maxaa ku dhacaya marka kood waa 0 marka labada maxay qaadanaysaa power 1 marka labada power 2 power 3 power 4 power 5 horgalayaashu bay haray waxaan leeyahay power ku marku feef yahay wayna lix tibxood soo baxaan waa 1 2 3 4 5 6 wana ista horgalayaasha waxaan doonanayaa power 5 ka kaas wuxuu ahaa power 0 kaasina power 1 power 2 power 3 power 4 power 5 ka in waa ke intaas soo qaadanayna halka koowaad 1 baan dhigi lahayn marka 1 shan chairs ku dhufo waa 1 plus 1 4 chairs ku dhufo waa 1 1 x ku dhufo waa x way 1 saddex jeer isku dhufo waa 1 x square ku dhufo waa plus x square 1 laba jeer isku dhufo waa 1 x power 3 plus 1 x power 4 plus x power 5 ay noqonaysa horgalayaashii marin ku soo guro horgalaha koowaad 1 buu ahaa horgalaha labaad waa mise waa 5 halka 5 baan dhigayaa horgalahayga labaad waa mise waa 10 halka 10 baan dhigayaa horgalahayga ku sii xiga marka halka eegto kaas waa 1 5 10 maxaa ku sii xiga another 10 plus maxaa ku sii xiga 5 kana waa 1 that is a challenge example keenay wuxuu noqday marka markaan furfurnay 1 plus x power 5 waxaan idin marka koobaad 1 ka waxaan siinayaa power 5 marka labad 1 ka waxaan siinayaa 4 marka power key mid baa ka go'ay midkii x ta qaadatay halka x baa soo galay power 1 marka labad 1 kim xuq qaadanaya power 3 x maxay qaadanaysa power 2 marka xiga 1 kim xuq qaadanaya power 2 hoos buu dhacaya marka x maxay qaadanaysa 3 marka xiga 1 kim xuq qaadanaya power 1 x maxay qaadanaysa power 4 marka xiga 1 kim power 0 noqonaya xilki yaa la wareegaya x baa la wareegaysa marka intaan furfuro waxa horaya hal shan jeer isku dhufo waa hal waan soo qaatay hal afar jeer isku dhufo waa hal hal x isku dhufo waa x hal saddex jeer isku dhufo waa hal hal x square ku dhufo waa x square hal laba jeer isku dhufo waa hal hal x power 3 ku dhufo waa x power 3 way hal x power 4 ku dhufo waa x power 4 x power 5 kan sidoo soo qaado horgalayaashan xagaan ka keenay aan madawga ku qoray waxaan ka keenayaa coefficient ama wixii loo yaqaanay pascal's triangle oo inaga caawin jiray coefficient of
binomial marka tibixda kuwaas waa 1 marka 1 lama muujiyo talabaad maan horgeleeyay ka bilaabaya marka kuwaad maxaan horgeleeyay ka dhiganaya 5 marka xiga maxaan ka dhiganayaa 10 marka u dhix maxaan ka dhigayaa 10 iyo 5 marka waxay noqotay waa 5 10 10 5 labadaasina mar walba horgelahoodu waa 1 halkaas ayuu ku joojin doonaa tirsigeenii koobaad assalaamu alaykum